السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد بين سلام ويا لنيرتا كتير تالكان وليبا قارهان رير سوى ماريلان يرير جبوتي. آد بين سلام ويا لمانتين ووالكن ليا سيقى سبرعو نيو براي بلوشادة واحا قبصدي فيديو واحا قبصدي انو وان صوت دوباي مركو رانو وان فيديو وان دوباي فيديو واس وان كغاهل دي دولد جبوتي انا كغاهل دي فيديو واس وحو غاري ميلا بدن بو غاري او خلدان بو غاري waxay noqoteen dad waaweyn ay isku maagaan ay isku caayaan bunood en waxa la qurux badnaatay markii aan iyo dadkaygu la soo hadleen waliba gaar ahaan family-geyga aan aad iyo aad u jecelahay ay la soo hadleen ayay ka oosadeen dadkan caayay inaan raali geliyo shalay toli xiniyahay in ku caayay dareer jabuuto baan maanta idin ku soo fadhiisteen inaan raali gelinay halay raalno reer jabuuti meel kasto aad joogtiin halayar haali noqda anagu dad baan isu haysanay gor allaale gooran in soo galay ba garan mayno gorigaano jabuuti dalal taagan baan sarkayba gori baan sitay xuduudan joogay dad baan isu haysanay dad baan islaynaynay dad baan dhul isku haysanay iyo dal iyo dowlad isku haysanaa reer Soomaaliya leeyda dagaalkii baan la soo galay dagaalkii baan isku soo jeednay anagu jabuuti dhex joogano goriga sitay mar sarkanay oo reer jabuuti maagayna oo aayn reer jabuuti waan ka qaldanay en dowlad gooniya tihiin waxba isku ma haysano dhul isku ma haysano calan isku ma haysano wax allaale waxaan isku haysanaa ma jirto ninka raggaana waxa weeye waa ninka weeye khaladkiisa qaata dadka soo hor fadhiistiina war haali noqdo en fiidiyoga waxaan soo duubaa anigu talagalay reer Jabuuti meel kasta ay joogaan in la gaarsiiyo dadka reer Jabuuti aan caayay waayo reer Jabuuti ma caayaan reer Jabuuti nama caayaan nin kaliyata oo reer Jabuuti oo nacaaya oo baraa bulshada noo soo fadhiista ama dowladeeda caaya ama dalkayaga caaya ama dhibaato nagu sameeya ma jiro haddii gar Ilaahay taqaan gar Ilaahay baa la hortagaa intaad nooshay baa qofka aad ka qaldantahay lagu dhaay garaalno mid yar baa arkay oo daciif oo maangaabo halkan soo qoray Ilaahay asaga isbuuc miyey lagu soo anjabay aniga magacaagu waliyaas iga isbuuco nin loo soo anjabay anigu meeyi anigu waan ahay nin ku dhaqaaqa ama ku kaca maskaxdiisa iyo maankiisa wuxuu ku keena ku dhaqaaqa Allah shargariye dareer Soomaaliland oo qofkii jecel aniga sharaftayda wanaageyga sharaftayda Allah shargariye
qofkii jecel wanaageyga iyo sharaftayda iyo somaliland sharafteyda alla shargariyey fidyowga waayo dowladda jabuuti waxaan isku haysanaa ma jirto baraha bulshada inooma soo fadhiistaan inooma maagaan baraha bulshada inakama caayaan xad iskuma haysano alan iskuma haysano lacag iskuma leeyihin waxaan isku leynay ma jirto reer jabuuta waanu ka khaldannay khaladkan anigaa leh anoo ilyaasaga sabruucaaba khaladka qaatay madaxaana khaladka saartay raali noqda alla shargarayo alla shargarayo aa loo geeyo dhammaan reer jabuutiga shalay lahaa loo gaadhsiiyo caydan caayayo gaadhsii maanta samaanta iyo wanaagan wado wadda gaadhsii samaanta iyo wanaaga iyo khayrkan wado gaadhsii reer jabuuti gaadhsii ina shalay wanagii kulaa cayda iyo aflagaadada aan dadka reer jabuuti ayna caayin aan kulaa gaadhsii wadii gaadhsiin iyo loo sordayee deemigala gaadhsii khayrkii wanaaga khayrkii wanaaga gaadhsii reer somalilan oo idinkana dadkii caayay reer jabuuti afkiin aan ku hadlayaa reer jabuuti waxaynu ku caayinaba ma jirtaba isku dal ma nihin isku dowlad ma nihin xad iskuma haysano waxaan isku haysanaa ma jirto xadkiinu waa ammaan laba cali kama wada hadasho jabuuti waxaan ku doontay waa khalad weeye jabuuti waxaan ku doontay aan ku maagay waa khalad dhalinyaraanay qaaday dhalinyaraanay qaaday reer jabuutiyow shalay tolo xiniyaan idinku caayay aan idinku maagay ayaan maantan idinku soo horfadhiista xiniyaan shalay idinku caayay aan idinku maagayey iyo caqligan shalay idinku caayay maantan ay ku dhaliyay inaan soo horfadhiisto maantana inaan soo hor fadhiisto aan idin raali geliyo aan idhaa raali noqdo baqaldame waa ilaahay baqaldame waa ilaahay raali noqdo dadkan anagu saysano aan ismaagayno aan baraha bulshada aan isku haysanaa waa dowladda soomaaliya haddaan isqabsanay haddaan ismaagno annaga inoo taallaa waxaan isku haysanaa waxa weeye waxnaga dhexeeya dhul baa naga dhexeeya xadbaan wada leenahay dad midoobay baan nahay oo ismaagay oo dana dib isku soo noqday oo dana ishaysta baan nahay arrimaha ayagu aad bay u fara badan yihiin arrimaha ayagu aad iyo aad iyo aad bay u fara badan yihiin dowladda soomaaliya iyo reer somaliland arrimahoodu aad bay u fara badan yihin waanu ka hadli doonaa waanu sii wadi doonaa difaacidda dalkayga iyo qarankayga waanu sii wadi doonaa waxaanu joojinayna maaha waxaanu qof u daba fadhiisanayno aanu leynay haduu aladinkii leeyahay waxaanu ku daba fadhiisanaynaa dalkayga inaad daysid maaha dalkayga cidda caayaysa iyo cidda maagaysa ilaa intay joogto dunida ku noosha waanu caayayna waanu maagayna oo dalkayga unu difaacanayna reer jabuuti idinkuna saan dalkayga u difaacanayno anu dalkayga aanu difaacanayo baad idinkuna dalkiina dee u difaacateen ayadada caydeen anugu waxba maarko ayadada caydeen anugu waxba maarka aad soo caydeen waayo waxaan kuu arkay anu maskaxdayda markaan dib aanu kaashaday waxaan kuu arkay qof dalkiisa difaacanaya sidan aanba dalkayga u difaacdo markay dadkanu ishaysanay reer soomaaliya ay dalkayga soo caayaan dalkayga ay soo aflagaadeeyaan aan ugu cadhoodo aan dalkayga u difaaco saasoo kale unbad adna dalkaaga aad u difaacaysa laakiin cayad aniga caayaysi maaha bikowsi ma taqaanid sababto ay ma taqaanid anna kuma aqaano waxaa isugan keentay waxa weeye waa aflagaadada afkayga daga soo baxday nama maagtiin nama caydin daciisa raali noqda iyo jabuutowga hadalkabaan soo koobnay raali noqda waxaanu diyaarunay xeerka ciisaa inaad noo baadhiin oo raaligelinta iyo raaligelinta wuxuu ka qabaday xeerka ciisu inaad nagu qaatiin xeerka ciise inaad ku qaadiin raali noqda meel kasta aad joogtiin waxaan leeyahay raali noqda fidyogana la gaadhsiiyo dad walaalaa bay nahay dhul bayn wada degnaa inay yaabtigii bay nahay dad badan oo reer somalilana ayaa jabuuti degan sharaf bay ku degan yihiin dad badan oo reer jabuutiya somalilan degan sharaf bay ku degan yihiin raali noqda raali noqda wax allaale waxaan isku haysanaa ma jirto waxaan isku haysanaa ma jirto xuduud baa inaka dhahaysa nama maagtiin baraha bulshada nama soo fadhiisto nama caydiin dowladdeeda ma cambaaraysiin hawlihiinaa iska wadataan hawlihiinaa iska wadataan markaa haddaan idigu gafay rag iyo dumarba waayeel iyo caruur waxaan leeyahay raali noqda meel kasto aad joogtin raali noqda waayo haddii khaladka ninka bilaabay waa aniga khaladka ninka bilaabay waa aniga weliyaasaga isburco haddii aanan halkan usoo fadhiisan inaan raali geliyo
kulli ma garanayo qof kale oo dad Israa'iil gelinaya, kulli ma garanayo qof kale oo dad Israa'iil gelinaya. Haddana anigu waa in soo fadhiisan, ana soo go'aansan anigu inaan Israa'iil geliyo. Dadkiidii maagayay idin caayay anigu inaan Israa'iil geliyo, maadaama waa dhibaatadan anigu aan bilaabay. Xaali noqda, dad walaalaabay u nahay, dad dhul wada degayn u nahay. Allah shargareeyo, Allah shargareeyo, ha loo geeyo dhammaan dad in dowladda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan loo geeyo, meel kasta ay joogaan loo geeyo. Anu ninka geesiga iyo ninka libaaxa waxaan u qaanaa ninka khaladkiisa qirta, ninka geesiga waa ninka khaladkiisa qirta weeye. Dad libaax ma qashid, waa ninka khaladkiisa qirta weeye. Ee qof uu ku khaldamay oo hadduu alla idinki leeyahay aan waxba aan u geysan haali geliya waa aniga weeye. Daraali noqda. Ciisow, xaalka ugu weyn, xaalka ugu weyn aan bixino waxaa ka mid a, ama hadiyadaha ugu weyn aan bixino waxaa ka mid a libaaxyada. Laba libaax hore waad naga haysan, saddex kalena waa in soo rarayaan. Laba libaax hore waad naga haysan, saddex kalena kaagta isbuuca dambe diyaaradda ugu horeysa. Waanu khaldannay. Bartan waxaan ka raali gelinayaa, waxaan ka raali gelinayaa dhammaan haweenka shacabka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Haweenka gaar ahaan maxaa la yar, raali noqda, raali noqda. Khaladkan idiin geystay iyo khaladkii dadkii kale aan wada soconay, aan isku gruubkayn ay idiin geysteen, raali noqda. Maadaama reer Jabuuti ayadad aniga soo caydeen, aniga waxba ay ka raali gelina. Ayadad aniga soo caydeen, aniga waxba ay ka raali gelina, waayo anaa sababsaday. Idinku waxba ay ku sameen, guryihiina iska fadhiya, TV-deena iska daawanaya, musalsalkiina daawanaya. Baan musalsalkiini usoo golo, musalsalkiini baan kharkhaliyey, musalsalkiina daawanaysan baan idinka kharkhaliyey. Da wadinkaa life soo wada galay, wadinkaa life soo wada galay. Goriga dhiga, talow culka joojiya, talow culka joojiya, iska daawada filimaantiini, goriga la dhigo. Ana goriga waan dhigay, waan tiiriyey goriga, waan tiiriyey. Insha allah bismillahi kariim, waxaan ilaahay ka baryayaa inaad Israa'iil gelisiin. Baan ilaahay ka jeclahay. Haha, war dadka wala Israa'iil geliya. Dinaar idinkuna idin maydun qabano, idinkuna idin maydun qabano, maydun warin war Jabuuti waxba iskuma haysano. Ana waxaan moodayay dagaalkii inaan wado, baan moodayaa dowlad idinkii leeyahay, dadkii xadkan isku haysanay, xuduudda aan isku haysanay, dadkiina maagayay, dadkiina caayayay, dadkiina dowladdii leeyahay lahaa Soomaaliland wax jirta maaha. Ayaan moodayo qorigii aan ku dhameeyay Jabuuti, xitaa midba kama reebinba, midba ka mar dambo ma arkay qorigii badeer u dhamaadayba. Nadira Axmeday, Nadira Axmeday walaalo, raali noqda walaalo. Kabax miyaad markaad nacaayaysay, miyaad sarkaansanayd? Mi caadi baan ahaa sidaa iminkaan kuu raali gelinayo, sidaa iminkaan kuu raali gelinayo baan ahaa. Haddana markaan ku caayaya sarkaansanaa, dano sarkaansan baan ku raali gelin lahaa? Anoo caadiga dadku ma raali gelin lahayn, laysma fahmayna hadda markaas. Anoo sarkaansan baan ku raali gelin lahaa haddii intan anoo sarkaansan haddaan ku caayay, anoo sarkaansan oo cirka marayo ilaahay ma haddii marayaan ku raali gelin lahaa? Waalanba ayaan ku raali gelin lahaa, laakiin miyirkayga iyo maankayga iyo caqligayga jooga ayaan idigu gafi. Laakiin raali noqdaddi. Aad baan ku salaamayaa Cabdiqani Xaaj October, abwaankayga weynaa. Wuxuu ka mid yahay Cabdiqani Xaaj October, waa abwaankayga weyn, abwaanadan ku faano ee reer Burco. Wuxuu ka mid yahay dadkii la soo hadlay, ila soo xidhiidhay ee guuri Ilyasow reer Jabuuti. Waan ku gaftay, waad ku khaldantay, reer Jabuuti waxba iskuma haysano. Dowlad gooniyo weeye, xad bay leeyihiin, calan gooniyay leeyihiin. Waad ku khaldantay walaal, raali geli. Magaaladeena Burco ayaan kasoo jeednana, magaceedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii dib u soo celi. Dooniga raali geliyey, raali noqda. Waraa la shargareeyo, meel kastaa la geeyey. Abwaan nimcay walaal, Nadiira saari maayo daa, Nadiira cayday daa daa, ma saarayo, ma saarayo Nadiira. Inay Nadiira xoogaa caydaan rabaa, xoogaa dambe sii caydo. Markaa waxaa fiican ama qurux badan qofki inuu caqligiisa lasoo kaashado, qofki inuu caqligiisa lasoo kaashado. Waayo Jabuuti balaha bulshada qof naga caaya mana arag. Qof reer Jabuutiyaana oo nacaaya oo na maaga oo reer Soomaaliland maaga oo nacaaya weli mana arag.
reer jabuuto waa dad fiican, sharaf baan kuwada nool lahay, laba daro jaar aan nahay, raali noqdo reer jabuuti oo raali noqdo, laba kun oo jeer raali noqdo, laba kun oo jeer raali noqdo. War Faysal oo naga tag, adigu waxba naga raali ahaanay, adigu maxaad naga raali lahaatay, adigu waa tahay soo naga inagu sodan sagaashka badda naga soo baxay, adigu life baan soo gashay, adigu maanta soo caydi. Aha, war qof kasta oo reer Soomaali laanow waxaan leeyahay oo aniga taageersan oo taageerayaashada ka mid ah oo hiil iyo hoobe ila garab taagan oo reer Soomaali laana shalay reer Jabuuti markan caayay idin kale mujaahid baa tahay mujaahid ku ragmo libaax baa tahay mujaahid war buufi mujaahid ku rid xabadda ku rid waan ku riday daba waan ku dhameeyay daba xabadiya daba waxaan iga rabaa maanta waa aniga reer Jabuuti raali geliyay waxaan rabaa idinkuna caalamka Jabuuti inaad qof kasta oo reer Soomaaliland aad soo saartid profilekaaga aad xaal uga dhigtid iyo raali gelin aad uga dhigtid okay og soo qabanaya waayo walaashay bal sugaantan baa tiri waxaan rabaa inaan walaali ku sii celi qoraal dambe ii soo qor walaalo waa ku dhiibaya walaalo warqalad waa dhacaa lakilukiyay kulaha laba wajiile uma waxaa rabtaa marka inaan sii siraadmo aan sii holco oo dadka aan waxbay ku samayn in masaakiinta aan haryahabeen caayo dee ilaa miminka wakaas dad iska fadhiyo iminka maamooyin baan baraha bulshada aan soo geliyay caayay waa khalad inaan maamooyin aan ku gafo aan maago kulli aan war dumar macaayo anigu dumarka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan imigana waan ku sii celinayaa fidyogeeda horena way ku jirtaa idan ma cayin dee dumarka reer Jabuuti anigu dowladdiina wax ka sheega dowladdiina ayaan anigu wax ka sheega idinku laakiin way soo caydeen wax kasta waad igu soo tiraadeen laakiin waxaas oo dhan anigu idinma lihi deeg raali geliye anaa naftayda xaal siinaya naftayda anaa raali gelinaya raali noqda alla raali noqda waar iidhib iidhaw tumabulka raali noqda raali noqda meel kasta aad joogaan arugeeya ugeeya aloo shargareeyo aloo shargareeyo shalayba markan caayinay dadka masaakiinta udinkii daloo sacarareeya demigana ugeeya baraha bulshada baraha bulshada waxaan ku soo kordhinaynaa baraha bulshada waxaan ku soo kordhinaynaa dadku inay israali geliyaan oo iscafiyaan oo soor fadhiistaan war isoo qaban dadku nadiiray walaalama ma garanaya adigu waxaad rabtid nadiiray nadiiray waxaan hadalkan ku hadlaynaa xaguu kaa dhaafaya nadiiray nadiiray adigu ma tid adigu reer Jabuuti ma tid adigu adigu nadiiray nadiiray adigu adigu reer Jabuuti ma tid war isku qaadir war isku fasaxa dadka reer Jabuutiga caadiga oo kuwana dhageysanaya weeye dadka reer Jabuutiga caadiga oo kuwana dhageysanaya kuwana dhageysanaya oo kuwa raalida qaata alo raali noqdo raali noqda raali noqda meel kasta aad joogtiin reer Jabuutow raali noqda alo raali noqdo wareedhe dibil naga jooga qadaad weyn ida salaadba maalinba la tukadaay xaggaad idinku jamacaha wadaan waa nuuc maayo nagu daba qabadanyo naga jooga da qadaad weynay yaro joogaa dar yaro jooga yaro jooga ila idin idinka waan soo haysanaa oo duwayn sidii idinka waan soo haysanaa ilaa Soomaaliland aad ka goodino Soomaaliland ictiraaf hesho maahane idinka desteen maynu inoo dadka isla galayna soo idinka idinkuna sii deyn laa idinkuna haystaa idinka sokoonahay naaysta Jabuuti nama haysta de Jabuuti nama haysato Jabuuti anaga ku gafnayna gaafka la galay Jabuuti idinku waxaa laidinka rabaa qadaad weynay inaad baraha bulshada soo fadhiisatiin oo Soomaaliland xaal siisiin oo aadan raali gelisiin islaamiyiina iyo odayaashiina waaweyn caayiya Soomaaliland inay raali geliyeen oo aniga ku waana qaataan ilaanaa nin yare in aniga ku waana qaataan way dab casri iyo maamuliyuun iyo iyo baalkii iyo daar cala soo iyo dadka soo hor fadhiista maad baqaysaan af soomaaliga shalay ku caayisay maad ku ammaani karaynu kiyuun xaga kala dowrog canshalo duwa labada caalde marna dacal wanaagsan badu u daaraysa marna dacal hunde
waagii daawanaysaa Soomaaliya kulli dabac sare way daawanaysaa imaam maliyuun labadiina baa daawanaysaan soo fadhiista barabulshada oo Soomaaliland raali galiye hadii kala Soomaaliland haddii raali gali weeydiin Soomaaliland haddii raali gali weeydiin habaddi halkii bay deenoo taagantay naga labadiin halkii bay noo taagantay taa war soo kaxay dadkaad weynay soo kaxay hadii odayaashina ay islaamiina naayay soo kaxay ona soo fadhiisi hadanak ana raali galiyeen annaga meen naga aqli liitan annaga sawen naga yeliyay wanaaga waa weyn be wanaaga waa weyn cirreey leeyihiin waxa intaanu garanay agartaan intaanu garanay agartaan ay dadkan waxba nagu sameeyeen aan raali gelinay aan raali galiyeen yar maxay soo qabtay anu raali gelin baan wadaa dadku raali gelin baad wadaa horta saatiin isoo qabtay wallahi niyo dadkan wallahi yaabsan maxay soo qabtay adee anu raali gelin baan wadaa dacaw aan dadkan maagay dadkan maad maagteen ibtay chabutay dalkaygay yaday da bilan chabutay dalkaygay way soo qabanayo dhamaantina la sargareeyo loo sargareeyo la gaarsiiyo reer chabutay meel ka soo toogan gabadha ee jabuutiga loo qoraysay waxa ka hadlaysaa oo noo meedni walaheen ma dumar kuma xadaa alta dumar kuma ku adigii Allah sargareeyo ala gaarsiyo dhamaan dadka jecel Soomaaliya sharafteeda yaani karamada ee sharafteeda gaarsiye dadkiin ku qaldamay aan maagay aan ku kibray ala gaarsiyo halno qowalayaal meel kasta oo joogin dareen jabuuto raali noqdo afka shalay in ku caayeen ku maagay baan guray ligilayeen marka maskaxda ay talaaso qashay markii dadku waaweyn ay la hadleen markii gaar ahaan family uu dheela hadlay ee lay ku war jabuuti dad waxba dadku ma aysan ogsiin yaasoo ku ciyaaraba niyo nu taa aabaa ciyaaraba aabaa ma taasa wato aad yaa bani saamiya mar labaad mar saddexaad baan saamiya en ningara gaawniga khaladkiisa qirtay weeye reer jabuuti adeenay reer Soomaaliland reer jabuuti adeenay reer Soomaaliland reer jabuuti waxay nagu sameeyeen ma jirto waa inagu sameeyeen majlis ee reer Jabuuti dowlad iskuma haysano dowlad iskuma haysano waaba iskuma haysano calan gooniye leeyeen ee Jabuuti reer Jabuuti waa xaal qaata waan ku qaldanay aniga iyo dhalinyartii bandeed ee reer Soomaaliland baraha bulshada ayay idin soo marinay.
يفلقات دو حنلين رحال نقضا كل بيدن كوان نعايسين إذن كنون دنبيدن دعاينين تاسكو تورا سيران سيرو سيران سيرو بك عيارنا سيران سيرو بك عيارنا بضع صبا بلابانينا على رحال نقضا قداد ويني قداد ويني إذن كنون دي إن سورا هل قلية قداد ويني نكوان سواي سنة نول كما سواي سنة نول كنا كوان شيوه إن بادنا إمك عير كنا جيسين هو دينا جيسين إذا كان نوالا يبدا قداد ويني ورحبات ما يستطيعان إن سوما قلت دي إذن كدوين dulkeen ku murmayne dulkeen ku murmayne oo xayay dulka dadku qarnaqsanne irkaan dagaysi markaas ay idinka tagay dir hal galiye dulkaan isku haysana idinka oo irkaan isku haysana oo dawladdii isku haysana oo xuduudii isku haysana oo qoriga isku sidene oo ciidamada sar fadhiya inaga qoriga qoriga qadad weyn ay isku cabaysin laakiin dad garay tabuutiga halkan degan anuu waxa isku sameeyay de waxaan u doonanay waa kibir badii nama maagaan bal nin reer jabuutiya ama gabar reer jabuutiya keen gabar reer jabuutiya ama nin reer jabuutiya oo inacaayo oo baraabuusa oo soo fadhiista waa laga soo nacnacleeyaa dee ma jiro waxaan wada kala caloosha burburanay wada qadaad weyn waxaan kala wada caloosha buuranay inacaayo oo qadaad weyn qadaad weyn kuna walwalan soo xidha kuna walwalan soo xidha oo saldhiga dhexaa isugu nimaadno saldhiga dhexe wana isugu nimaadna saldhiga dhexe si degdeg ah haddaad heshiis doonaysa intaad idin kula heshiis iyo wada hadal iyo in miiska la isku yimaado oo laysa afgarto haddaad doonaysa in heshiis oo in laysa afgarto oo miiska la isku yimaado oo meel dhexeed la isku yimaado waa inaad kuwiina waalwaalan dhammaantoos wada xidhaan oo qorigooda aaka haystaan waxa weeye waa iphone 8 ka iphone 8 ka taga soo qaadaan iyo suugooda suugooda iyo qorigooda iyo bikaim kooda wadda waxa weeye waa iphone 8 ka haystaan iyo galeris in 8 ka ay haystaan taga soo qaada aad badi salaamaya labaad meel kasta oo tuntiin oo salaamaya reer jabuuto raali noqda reer jabuuto raali noqda reer burcaana reer burcaana waxa lagu yaqaanaa gobta iyo raganimada haddii lagu yaqaanaa reer burco marka waxaan dulinaya dee raali noqda geesiguna waxa weeye uniga gartiisa qaata weeye marka la yidhaha waad khaldanta yidhaha waan dhan khaldana marka lagu yidhaha waad khaldan tahay yidhaha yes waa run waan khaldana waan khaldamay raali noqda in afis waxaan ka baa in afis waxaan in waxaan ku cosanaya dawladda reer Jabuuti iyo madaxweynahooda yar iyo weyn waxaan leeyahay dalacfi dibna isku soo noqon mayno dib oo dambaysa reer Jabuuti isku soo noqon mayno insha Allah bismillah kariim ilaahay khayr bin kubriyana in sida sharafta leh aynu wada deganay in aanu wada degnaano sida aanu wada deganay sharafta leh aanu wada deganay in aanu wada degnaano dadkan kale jaarka aanu ahayna iyaga waxaan isku haysanaa dhulkii irki baan isku haysanaa oo waxaan isku haysanaa xuduudii baan isku haysanaa oo qoryaan isku sideenaa oo annagaas cunayna oo annagaas yaryanayna idinku laakiin waad ka dhex baxdeen shanti soomaaliyeed ee walwaaleed ee iscunaysay ee isyaryanaysay bannaan baad ka degteen oo fajida idinku bari horeed ogaateenbe annaka iyo raggan waa soo kala dhammaanaynaa ammaan aakhira isla qabanno an ilaahay dee isla hortagno ammaan isdayno ammaan isfuracano isku biirno soomaali weyn noqonno amaana kwan goono somali somaliland noqono ama federaal wax ayaga baan noqono waxaan ku heshiin doonaa waxyaabaha anaga noo yeelay weey anaga iyo ragga halka joogay ee nus wayno waxaan ku heshiin waxyaabaha anaga noo yeelay weey laakiin idinku reer Jabuuto dagaalka kuma idin jirin anaga khaldanay hoobiyaha khaldan baad ku dhacay hoobiyaan ridnay hoobiyihii bartan ku wadnay inaan ku ridno Tel Aviv buunaga ku soo dhaca hoobiyaha khaldan aanu soo ridnay ee dadka faraha badan ee maatada laayay waanu cambaareynaa ciddii ridayna waan cambaareynaa waxaan idinla yeelnay raali noqda hoobiya dambe oo khaladaad idinku soo dhacay hoobiya dambe ama gandaa ama gantaal dambe oo khalada oo si sharci daraysan idinku soo dhacay ma jiro war sidaa weeyidii war cilmaaday rayaal oo may sidaahay war yaadhe war bi sidaahay nimayo gartaa la qaataa dee gartaa la qaataa lama soo tagnaadoon
lama soo taagnaado la midah aniga la midah hadii raga qadaad weyn tan soo haysanay laabtan isku garaacana oo dalba isku haysana dalbeen isku haysana dulbeen isku haysana irkaba isku haysana caalamka baa yaaban bay taalan ku yahay sayno suugiye walaa war waxaan dulkiba ku heshiin lahayn adna oo soqon soqon tan irka aad isla qabtay anuu waxaan garan la ayba aniga qadaad weyn tan diyaarada naqaaday soo tirtan ku soo heshiin nabe qadaad weyn idinku diyaarada ma leedin anuu diyaarada ma leeyin horti kartay inoo qaaday irka cidna inoo qaas horta wax ni walaalayaal dhulka iska joognaa walaalayaal dhulka in joogno dad weyn adana waalana dadin kuna ayna waalana dhulka in joogno nimay dadkan diyaarada lahayn ee kule baldadan diyaarada lahayn oo kule irka ku soo shiin naga war dadan diyaarada lahayn Soomaaliland iyo Soomaaliya labadeenuba indhaad ka meelo soo fadhinaa ni bareebulshada Bulshada Soomaaliland iyo Soomaaliya isbadaatiyada dhashayd bay nahay qarraac bay soo fadhinaa dibla bulshada anagu ictiraaf aan raadinaynaa idinkuna dowlad baad raadinaysaan idinkuna dowlad baad ka luntay anagu ictiraaf kiba naga lumay marka dariiqaas iska horumarayna dariiqa dhaxan labadeen iska horumarayna laakiin jabuuti labadeba waa haysataa ictiraaf kina waa haysataa dowladnimadina waa haysataa marka waxaan ku haysanaa waa khaldanba waan ku haysanaa khaldan aad digalada haasib noqonayna digalada qof haasib noqonayna digal haasidin bay noqonayna daa war walaal reer jabuuto briskina iska cunaa marhamna briskina deenad ku caamudeyno briskina nabad ku cunaa siriyaaladina iska daawada taa waxaan reer jabuuti soo galay life weligaa meel ka jirimba ni walaal ni badanidin war walaal badanidin ilaahay barakeeyo barta waxaan garay la gelinayaa madaxweynaha Jabuuti baan degray la gelinayaa waxaan garay la gelinayaa ugaaska in Beesh Ciisan bartan garay la gelinayaa aan la yeeyo ugaas raali noqo hal baan ku siinayaa golo jooga ku siinayaa adaar herbu aanu halka waan bixinaa in waanu naqaanaa dadka in la dilo iyo dadka in la loonayo iyo dadka in qofka laga qaldanayo dil raali geliyo waasna waxaan ku soo idbiyay lagu soo toobaray hooyooyinka yaabahay nagu soo toobreen hadda aanu nahay duriyadda reer Sheesaaq dhammaan duriyadda meel kasto ay joogto xaal bin siinaya reer Jabuuti waayo waxaan isku haysanaa ma jirto dadkan ma garanayo cid irka wareed qaad weynay kaariyo soo fuula kaariyo ama idinka soo fuula ambuuladiina ambuula ka soo dhirga anagoo murqaha marka soo dhirgeyna soo jaadayna irka isku nimaadno hadda idinku naga ambuula badan soo cuntiin oo cirkaad naga hortagtiin dowlad wada helayseen anagu hadaan murqaano aan qaad badan cunno boqol barduuf cunno aanu cirka qabanno ictiraaf oo soo yeelayna maana aaminsani marka reer Jabuuti oo dadkayaga waalwaalan eeyo anaguna ictiraaf baan doonaynaa suuqaan isku carareynaa iyaguna dowlad bay doonayaan walaal dowlad ma aragteen walaal maanu arag halkaas walaal siimareeyaba leedi marka waan iska wareersanahay ictiraafkaas iska doonaynaa iyo dowladdaas iska doonaynaa aan raali noqdo meel ka soo joogtiin reer Jabuuti raali noqdo xaal baan siinayaa yar iyo weyn reer Jabuuti raali noqdo waayo waan isku haysanaa ma jirto dowladdi wad haysataan nabaddi wad haysataan deenan briskina ka amudeyna ma hal wax kale aan ku soo kordhinayna ma jirto reer Jabuuti inaan briskina ka amudeyno oo halka af lagaado iyo cayd la soo fadhiisana maane wax kale aan ku soo kordhinayna walaal ma jirtee walaal dawladdiina walaal la wareega walaal shar garay dadmaan naga soo yeegayseen alla shar garay walaal la gaarsiyo Xuriya Maxamuud walaal ictiraaf bixinay adwarta walaal dalkaaga nabad oo sameen nabad ictiraafka nabad hadda ka horaysa nabada aya ka horaysa Soomaaliya libaax daaqiye dad ku soo warbixdu qararay libaax ta ka qarariba sunni walaal way duwas qaranaya ma sunni libaax daaqiye ka in daaqiye libaax halkan Yurub tawaartan Yurubta iyo Mareykanka iyo wadamada inta nabada ay Carabta iyo shimbiru banaanka fadhiyaan inta loo daadinaya kama duulayaan hadka Soomaaliland waska caadi libaaxyada way joogaan nabad bay ku joogaan nabad bay ku fadhiyaan libaaxyada iyo xayawaanada iyo maalinta Soomaaliland aad kii dadka baxdi libaaxyada ka arriba
liba ay soo noo yimid dhawr warni kale boorso isma dhaban dibba ba ku jirtebe liba ha ka hor diibe marka reer jabuuto waxaan leenaa one love baan reer jabuuto u leenahay en kulli en ayda soo aaydin intii Soomaaliga baan ka fahmay Faransiiska ma aqaano en Faransiiska kulli iyadana intii ay intii wax isku jiray kulli way isku midun bay haayeen mar maraynaya laakiin waxa ay wanu qaatay kulli meesha amaan kuma jirin kulli meesha amaan kuma jirin ama Faransiis ha ahaato ama Soomaali ha ahaato horta meesha waxa amaan u deegan muuqday horta ma jirin en when the Israel gliye wanaga fursa ciiso soo kanki isaguna oday yar hawaadle ciiso wala wanaga fursa ciiso ciiso wadu ma hawtaqana hawaadle ma hawtaqana inuu yahay hawi hawaadlu hawaadlu way saaqway adeer hawaadlu wuxuu ka nuway oday yar wadaad waa oday yar wadaad waa hawaadle oday yar wadaad waa hawaadle oo la diray odaygi sheekha wa diray sheekh saaq alaa una haristo ilaa jinnada daagay odayga wogay ee dadka Soomaaliyeed ee diinta barayay uu diray hawaadu drow wuxuu hor diinta soo bar reer beledweyn iyo Soomaalida kale dhammaan shaqo jirta hor soo bar uu soo noqon waayayba Islaam yar bas gursaday ku daqadaad weena dib uu soo noqon waayayba dib wari ana ka wasugeynaa odaga hawaadle haafada argaysan ee ku taalan ma aragay odaga hawaadle suuqan dhale argaysan odaga hawaadle ma arag odaga sanaga noqon lumay waxa hadlaynaa si nabada oo sharaf ku jirto oo milga ku jirto odaga loo soo celiyo haddaad soo celin waydiina si degdeg ah ka soo qaadayna odaga hawaadle ya may walaal reer Soomaaliyeen iska daayay reer Soomaaliyeen odag yar ciisa la yiraahaa odag yar oo reer beledweyna weeye saaxiibaan Ibraahim Bishaan saaxiib ku nay ee dadku magu soo murqaamaan qaadka magu soo murqaamaan xiriyada dawladda Soomaaliland qofku markuu qaad soo cunaa fara badan wuu murqaamaa xiriyada dawladdu galaa ama guri khaldama soo galaa odagan ciise maalmihii uu horeeyay life risk iyo jiro iyaga ku maagay dadka soo galaa marka aanbuulo ka soo dhargay uu murqaansan yahay wuxuu moodayaa inaynu meesha wax kale ku qaybinayno wada iska murqaasano aanbuulo sagaash ka cunaya jabeedo ku istaagtay aanbuulo aba ku salaam ya saab ciiso walaal beledweyn uu joogaa beledweyn uu ku haystaa u dheel beledweyn uu ku haystaa u dheel rabaan ta dalafro beesha hawaadle ee beledweyn degan waxaan leeyahay ninka la iska qabto ninka yar ciise la yiraa oo dheelka weyn ku leh magaalada beledweyn ee bisha rabadaan uu sidoo ay sugaa bisha rabadaan uu sugaa uu 19 ka bilowdo kale wuxuu xiran yahay aabni islaam yaa reer jabuuti meel kasta aad joogtiin walaalayaal raali noqdo alla gaarsiyo reer jabuuti fiidiyowgan qiimaha iyo sharafta badan alla gaarsiyo madaxweynaha reer jabuuti waxaan leeyahay madaxweyne raali noqdo madaxweyne raali noqo kulli de filimaanta aad ugu ma daawan adigu ma soo gaarin siraadkayga kulli ismaaciil oo siraadkayga adigu ma soo gaarin adiga siraadkayga adigu soo gaaray de ismaaciil oo dadiga ku dhaaw dar raali noqo sultan adigu soo gaaray de siraadkayga adiga ku dhaaw raali noqo ku dhaadu madaxweyne madaxweynada sharaf la baatay madaxweynaha kaliya ee shanta Soomaaliyeed ugu sharafta badan baatay in dalba iska haysta nabad baad ku maamushaa ama hukun ku hayso ama iyo ku dhiibtaan anaga waxba naga meegelin waxna agalay ma jirto wax allaale waxna agalay ma jirto dawladdaada iyo dalkaaga iyo shacabkaaga waan ku qaldanna aniga iyo intii la socotay dareer Soomaaliland ba marka raali noqo ya maymay nabi yahay walaal ciise inama caayo ciise inama caayo ciise waday roos ka miskiino iska waalan xiriyada dawladdu galaa in habeenku aan bulo cunow waayinka waliba weekendiga u badnaato weekendiga duu aan bulo cunow ninka lama hadlaba uu iska socdaa waa iska saxaafi tabliiq buu iska galaa tabliiq buu iska galaa live ta taydan buu ka baxaya live kale u galaya waa tabliiqi ku socoto meelaha ilaahay ku socota meelaha ilaahay dadku isoo mashaajiga dema qabtaan isagu live ta la wareega live ta facebook bisaa la wareega anoo kanoo ka baxayna ala biukiya anoo ku xumaa oo soo galeen waa isaga 20 kale way dareer bulad weynaa ana amal kale baheenbe amal kale ma ayaan dadka isa siraadaya ay isugubaya ama maamuliyo dab casharto gaaminayaan bay sugaanba guraaga xitaa ma dhageysteen warkan ciise
quraanka ma dhageysto quraanka ma dhageysto wuxuu sugaa dab casar iyo maamuliyuun buu sugaa haduu waayana aniga iyo daahir cala sow iyo dadka sugaa meelaha cidda ka kariida takasada xumo wadaba waxaa soo qortay habeenka samar herbada caaysaa hadaba caawa reeri baan raali geliya bilo soo raali geli oo caydin naga daa nuu dad noortay heedha dadkeena soomaalidu waa dad tiraada waa calool istaag gaas bay qabaan macaan bay qabaan way siraadan yihiin soomaalidu waa istaajiyaba horta oo balcaadi iska dhiga soomaaliyan macaan qabin ma jiro soomaaliyan gaas qabin ma jiro soomaaliyan barxanuun qabin ma jiro waxaan iyo xanuun horta agu nagu yimi talo ma cambuulada mise waa garaabada talo labadaasu mid wataa ama waa garaabada ama waa cambuulada waxaan oo siraada dee waxaanoo macaana waxaan oo adulankii leeyahay kaliya xanuuna romatiisina odayaashu soomaaliyeed markay ku tangaadhaan maba kacaanba bakoorad weyn buusitaa bakoorad weyn buusitaa maba kici karaaba guriga markaa timaadidna waxaa la kulanaya aabaaba imanaya seexo wariya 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 aaba imanaya seexo aaba imanaya seexo nin aabihii ka baqayaa tabe nin aabihii ka baqayaa todda ka cararayaba nin aabihii ka cararayaba tabe oo ka baqayaba war maxamed waxaa nagu sababay ana weydiine af qadhuuma soo dhigaysa dar halida qaado maxaa kugu shababay maxaa kugu shababay reer jabuuti badankoodu raallida way qaateen dadka sharafta laha inuu gaadhsiina way qaateen laakiin noocaagaas kuladgii noocaa la raali geliya ma jirta noocaa candhufta dalgu tufaada dadkii sharafta lahaa raallidii way qaateen waan raali gelinay ilaa caawa dhiman hadlaynay raali noqdaan leenay dareer jabuuti oo dowladdiinu meel kastaa joogtiin raali noqda walaalkiin waa miskiinkii alle niyaasaga isbruuca idinla raali noqda one lof ala shargareeyo aada badan salaamayaa waxaa ka dambeysay fidiyogan dadintay ka dambeeyey inaan soo duubo aada baan uga mahadnaqayaa ay kow ka tahay hooyadeen macaan aan ifka ugu jecelahay number two-na uu ka yahay aabahay aan ifka ugu jecelahay iyo saaxiibada iyo faamiligayga ay dadkan ixtiraamo ay ka mid yihiin cabdiqani xaaj october dad fara badan oo deer harbuucaa baa ka dambeeyey barnaamijkan inaan soo duubo oo ku jiray xagga dambe ku jiray aada iyo aada baan idiin salaamaynaa meel kasto aad joogtiin raali noqod reer jabuuto dadkaa kale aan soo haysano ee soomaali weyn cirkaan isku haysanaa dhulkaan isku haysanaa xuduudii baan isku haysanaa qoryaan isla hor fadhinaa ma jidha walaal way jirtaa ma jidha walaal way jirtaa waan murmayna cirkan isku haysanaa cirkan waxaan u raacno garamayno xitaa diyaaradama haysano cirka u raacno dhulkii waan ku heshiin weyna laakiin waxaa la dhihi maga waxaad ku heshiinaysaa cirka ciddiina geen lahaydna garan mayno maxamedow somaa diidin maxamedow maxamed cumar xasanow somaa diidin raallidii haddaba berliin baan joogaa ilyaas eges burcaa la yidhaahaa nin reer burcaa baan ahay caasimada jarmalkaan deganay ii kaalay waxaad ka qaadidba faa'iida berliin baa deganay aniga ku alay haddaad raallidii diiday berliin adaba ku alay aniga labadaa dhagood baan kaa jaraya labadaa dhagood maaratay bilaadanku wax ka maqla maarata labadaa ilaahay ugu talagalay dadku inay wax ka maqlaan inta kaa jaraan jeebka saladee kuu ridaya adoo bilaa dhagaadood markaa raalida qaadanaysa aan dhagaba lahaynba adoo laba dhagood wax lagu maqla lahaynba raalida qaadanaysa wallof aada baad islaamayaa meel kasto aad joogtiin boqortooyo raalida la qaato warna soo qaban mayna naga tag maxaanu kuu soo qabanaynaa dad baran raali gelinaynaa waxaad rabtaa imika inaad cay iyo siraad iyo balaayad ina sii gelisid baa rabtaa inaad cay iyo siraad iyo balaayad ina sii gelisid oo aad naga xanaajisid waan dadka raali gelinayna imikaan inaano aan haddana dib u soo tufno raader nagat raader wan waysa qabnaa hadda nagatkaan ku ducayni adeer wan waysa qabnaa adeera waysaa nagu dhowran adeer waysaa nagu dhowran adeer waysaa naga jabin darbaa way naga daa ciyaarta ku ducayni warta kaalay warta miyaan ku xidhaba qof caadiya kumooyada caadiya warta ma tidbe waa nagu hoos socotaaune baalkan inuu jeel lay horta moogti left war waxa reer nimiga muxuu ah war kaalayso ninka waa nin rafaanba ninkan maantana la hadlayso oo marfuuca qalanba warda left jeel bay leeda heesta left loo qaaday mada arag heesaha left loo qaaday uu sameeyey abwaanka weyn ee la yidhaaho seer maxamuud cumar aan barta ku salaamayo walaalkaya oo aan dadkan aada u taageraa hees buu left u sameeyey caydarus ahliyeeba qaada heesta hadday soo dhagayso ya
kiika soo horjeestay bay yiri wuxuu kiika soo horjeestay fikirkoodana jail bay sameysteen iyo blog ay galiyeen haddii aniga tagay qaada weydan u jail baan leeyahay weyndi oo abina ma buuxsamee wallahi inuu buuxsamin facebook laakiin shan kun buu qaaday isaga laakiin ma buuxsamee wajanaba ma tanaba buuxsamayse ma tanaba buuxsamayse blog wajanabe ayaa la koronto aad iyo aad baan suldaanka u salaamayaa in kulaadiga qudhaadu ilaa xalay aad badi caysi aad badi ilaa xalay caysi aad badi maagtay tii qudhaadu inaa raali gali oo qudhaadu inaa in soo dhig soo dhigo in facebook gaaga ilyaas egas buruca walaalkay ku raali gelinaya danin iska dhig nin iska dhigo xuniyo buuran dayeyo xiniyaanku ku soo hor fadhiistay aan ku raali geliyay profilekaaga soo saaro sawirkayga profilekaaga soo saaro da sawirkayga ama live soo gal ama live soo galay ilyaa walaalkay ilyaas egas buruca raali noqo anaguna waan ku caynay adna wadna caydi ha ama sida ka dhow baan kuu sheegayaa profilekaaga sawirkayga saaro saddex shaba deweelaana suu qalbigu deegi qabowgo ila waniga adna qalbiga ila qalbigaaga waniga qaboojiye ila qalbigaaga waniga qaboojiye haa haa wadhamaatay reer jabuuti oo reer jabuuti raali gelintii way qaateen war ciise anagu heshiin mayno odagaaga yare ciise war odagaaga yare ciise waxaan leeyahay xawaadle warniyo baraagni wixii xalay mana ugu sii qafilini dagaalkii xalay mana dee ugu sii qafilin yaaka fodhig sabanka xalay sito ma dee ugu sii qafilin odagaaga yare waalaan dee reer beledweyne inagu dagaal halka baynu ahanaya bertii baynoo taagnaanaysaa hadda dagaal dagaalku halka baynoo taagnaanaysaa dhulkii baynu ku heshiin weynay iminkana cirkaa laydhi qabta cirkaa laydhi qabta caambuulo badan soo cun ana aad baan soo murqaamaya keen cirka hortaga keen cirka hortaga maalintaad cirka ay ka hortagtid waa maalinta dowlad kugu dhowday aad dowlad noqonaysay soomaali weyn aad midaynaysa ana maalinta cirka kaa hortago waa maalintan weeye soomaaliland calankeeda keenayo aad baan islaamayaa meel kasta aad joogtiin walaloof baan idin leeyahay khaladku u dhacaa nabadgelyo habeenka idiin macaanaado habeenka idiin macaanaato boqortooyo inta xumaa jecel iyaga u taallaa inta xumaa jecel iyaga u taallaa anagu inta wanaagga jecel baanu ku hadlaynaa inta wanaagga jecel baanu ku hadlaynaa ayaan raali gelinaynaa inta xumaa jecelay nagu soo biira gruubkayga dagu soo biira life soo gala dadka aflagaadeeya dadka maaga laakiin inta samaha jecelow raali nogo walof baan idin leeyahay dhammaantiin alla shargareeyo meel kasta ay joogtaan alla gaadhsiiyo videogan habeen fiican.